maamulka jaamacadda plasma ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxa ay deeq waxbarasho siiyeen arday gaadhaysa 30 arday sida uu mar kale warkaasi noogu hayo wariye Khaalid Ilkacse. munaasabadani waa soo qaban qaabiyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Plasma University ee qaybteeda magaalada Beledweyne ee lagu qabtay Hotel Dar es Salaam ee magaalada Beledweyne ayaa ujeedkeedu ahaa dhiirigelin loo sameynayo ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare iyo dhammaan macaahida kala duwan ee ku yaalla magaalada Beledweyne. Soo bandhigida arday dhameysatay tababarka xirfadaha iyo ilaa 30 arday oo ku guuleysatay 4 sano ee soo socota waxbarasho lacalaan ah waa jaamacadda Plasma ugu deeqday. Xaflada waxaa ka soo qayb galay maamulayaal, macallimiin, wax ka dhiga jaamacadaha iyo iskuulada kala duwan ee ku yaalla magaalada, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan, waxaana shahaadooyin la gudoonsiiyay ardayda ku guuleysatay scholarship ama waxbarashada lacalaanta ay u bixinayso jaamacadda Plasma, iyo sidoo kale ardayda dhameysatay tababarka xirfadaha. Ustaad Cabdinaasir Cabdi Wabar oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha ahna madaxa imtixaanaadka jaamacadda Plasma University faraceeda magaalada Beledweyne ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay ujeedka xafladan loo qabtay iyo doorka jaamacadda Plasma ay ka qaadanayso horumarinta iyo kor u qaadista tayada waxbarasho ee ardayda gobolka Hiiraan. xafladan waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb waa in lagu dhiirigeliya, hambalyeyn loogu dira, lagu farxad geliya ardayda ku guuleysatay deeqda waxbarashada ee jaamacadda Plasma ee sare dugsiyeedkan ay u qabatay dhammaan qaybaha kala duwan ardayda ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan ardayda sanadkan ka qalin jabisay macaahida ku taalla magaalada Beledweyne. Sida caadada ah, xarunta jaamacadda Plasma ee ku taalla magaalada Beledweyne ilaahay mahadis waxaa ku guursamay sanadkii 9aad bishan aan ku jirno Oktoobar. Intaas waxay ka shaqeynaysay horumarada ardayda ku nool gobolka Hiiraan. Sanadkii u dambeysay, gaar ahaan waxay bilowday inay ardayda gobolka siiso minxooyin waxbarasho ah oo dhammaystiran. Waxay qabatay barnaamij loo yaqaano scholarship bakhtoonisiib ah loo tartamayo. Waxaa u tartantay arday ku dhawaad 100 arday. Nasiib wanaag waxaa ku guuleystay 30 arday ayaa nasiib u yeeshay in jaamacadda ay siiso waxbarasho scholarship ah oo free ah oo muddo 4 sano ah. Ardaydii maanta halkan ay joogaan waxay jaamacaddu u qorsheysay inay u qabato maalin farxad ah si loo gudoonsiiyo shahaado sharaf, taasoo ka markhaati ah 4 sano in jaamacadda dhiganaysid. Waana markhaati waalidka kula og, maamulka kula og, qof kasto maanta xafad jooga markhaati ka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ardayda xamuuliyay u diraynaa ilaahay aad ugu garab galo wacyiga iyo waqtiga lagu jiro, qof walba dareemi karaa. Sidoo kale waxaa goobta hadalla u badnaa dardaaran iyo dhiirigelin ka soo jeeday qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada, macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada, iyo qaar ka mid ah waalidiinta ka soo qayb galay xafladaasi. Aad baan u faraxsanahay, aad baan maartay, yacni aan u qanacsanahay. Naxnu calaa musqad ra'sina, madaxeena wuu laalaadaa. Yacni farxadda aan ka gaarnay, yacni maartay inaan helno jaamacad bixiso. Aniga ku hadlaya magaca waalidiinta, waalidiintu waxay aad bay idinku faraxsan yihiin, waynu soo dhaweynaan, waynu ku faraxsan yihiin, waynu idin bagayaan. Waxaan leeyahay jaamacadda Plasma tan waa barkow, waxaan reer Hiiraan idinka rabaan intaan iyo in ka badan. Marna waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Plasma. Marka waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay hambalyo. Idan marka ardayda waxaan leeyahay marka fursadaas dahabiga ayaad hesheenoo aadkii aadka oo ardayda aan aysan wada helin inaad ka faa'iidaysataan od waqtigiina iyo akhriskiina iyo kulli iyo waajibaadka idan saaran inta waa ka soo baxdaan. Daahir Cabdow Xasan oo ah madaxa gobollada jaamacadda Plasma University ayaa doorka jaamacadda uu ka qaadanayso horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed kasoo koob ka hadlay ujeedada ugu muhiimsan ee xafladani loo qabtay, una hambalyeeyay ardayda ku guuleysatay waxbarashada lacalaanta oo ay bixinayso jaamacadda Plasma 4 sano ee soo socota. Ujeedka xafladan loo furay ama loo qabtay galabta wuxuu ahaa keliya inaan farxadda iyo damaashaadka tiimka ku guuleystay deeqda waxbarasho oo shahaadadii 4 sano la gudoonsiinayo aan kala qayb galno damaashaadkooda waa waalidiintooda iyo ardaydaas. Arrinka kale wuxuu yahay in ardayda dhameysata tababarka xirfadaha ee muddo badan u fadhiyay galaaska inay helaan xirfad dheeri ah maskaxdoodana furaan inaa ayagana farxaddii muddada ay ahaayeen ay soo qaateen inaan kala qayb qaadano waaye. Dad badan ayay jaamacaddu ka cafisay ama ay ka ximbaartay
أفر سنو لعقتي عكبر لهين لعقتها سوغاره سو سغاشن يلحكو نو دولار قودهان وحا إذا لا يحاي قول وعن لنا عكلا قار كم ده أردد النسيب كوي شيء وحبرشد العلان تأوي بحين سجامعة براس ما هي كهلا شعور تودا magaciigu waa sagal faarax ibraahim waxaan dhigtaa jaamacadda plasma university waxaan dhigtaa faculty accounting waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo scholarship-ka bixinaysa jaamacadda plasma farxadeedana ma ahan mid la soo koobi karo masha Allah magaciigu waa faysal maxamed abdullahi waxaan aan ku guuleystay scholarship-ka ee qabanaysa jaamacadda plasma Ali Muhammad Ismaeil Kaase television ka caalamiga Somali news Bradway